tan iyo markii uu xilka la wareegay madaxweynaha dalka mudane xasan sheekh maxamuud waxaa soo tarayay magacaabista xilalka oo qaarkood ay yihiin kuwa nagu cusub marka loo fiiriyo saaxadda siyaasadda dalka iyo sidoo kale xilal loo magacaabay dad jagada ugu sarraysa madaxtinimo dalka kula tartamay mudane xasan sheekh maxamuud oo qaarkood xilalkii loo magacaabana ay aqbaleen haddaba siday u arkaan dadka soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimadda dalka soomaaliya ee muqdisho waxaan u gudageli doonnaa amaba aanu u kuurgeli doonnaa aragtida ku aadan arrintaas ee ay ka qabaan shacabka soomaaliyeed dadka qaar ee durbe xilka uu u magacaabay madaxweyne xasan ayaa waxaa ku jira shakhsiyaad ay iskala tirsanaayeen xisbiga u b d taasoo hadal hayn badan ka dhex abuurtay bulshada balse marka loo eega dhinaca kale ayay dadku u arkaan in madaxweynuhu albaabada u balaqay mucaarad iyo muxaafad intaba taana ay tahay waxaysan ku dhiirin madaxdii hore ee dalka siduu hadda u ballan qaaday dalka oo mudane maxamed cabdullaahi farmaajo uu kala wareegay meesha uu joogan ka sii wadayaa huri waxaa hadda soo siyaaday xilalkii oo laga sugaayo ugu horreeyey dowladnimada dowladnimada markii markaa madaxweyne qofka markuu ku nasiibsado waxa uu soo magacaabi jiray golo wasiiro prime minister laakiin xasan sheekh mid ka duwanoo hadda la yimid markuu dalka arkay abaaraha baahsan masiibooyinka oonka rafaadka iyo dadka qaxootiyada buushashka ku nool markuu arkay wuu u danqaday barakacyaasha ee isla soomaalida dhexdooda ayagoo dalkooda deganay barakac ku yihiin aragtida ah xisbigiisii dad ka tirsan buu magacaabay anigu taama qabo waxaan qabaa inay yihiin dad soomaaliyeed oo mudnaa habka beelahana loo fiiriyo weliba sababtoo ah markaad fiirisid dadka la magacaabay habka cashaa'irka u badan yihiin beel ka maqan weli ma arkin waxaa laga yaabaa inaad dhinaca kale aqoonta iyo dadka sidau u yaqaanay bulshada iyo asxaabta ay ahaayeen ayaa laga yaaba dadka qaar in ilaa waa xisbigiisa laakiin anigu waxaa is leeyahay waa dad soomaaliyeed oo kala duwan sababtoa dadka la magacaabay cabdiraxmaan cabdishakuur baa ka mida xisbigiisa ka mid ma ahayn waxaa ka mid a dadka la magacaabay xuseen baa ka mid a macalin xisbigiisa ka mid ma ahayn marka waxaan is leeyahay waa aragti xisbi ma aha laakiin waxa uu is leeyahay waddanka dad inuu dhidabada u haaso ammaankiisa iyo nabadgelyadiisa horumarkiisa ayay ku aadan tahay dadkii ugu habboonaana ani aragtide dadkii ugu habboonaana uu magacaabay inta hadda tallaabooyinka u qaaday dhinaca kale markaad eegto sida hadda wax u socdaan tusaale ahaan oo kale xilalka kale uu magacaabay waxaa ka mid a amniga ka mid a waxaa ka mid a la taliyayaashiisa gaarkaabaa ka mid a iyadoo ay bulshada ku xoogaa mararka qaarkood ay ku durayaan ay leeyihiin faamilkiisa ay u badan yihiin dadka uu magacaabay haddana dhinacaas iyadoo aan laga firin dhinaca kale haddii laga fiiriyo dad experiensi ah oo khibrad leh oo inta badan qofka liidarka ama qofka hogaamiyaha waxaa laga fiiriyaa baa la yidhi laba arrimood tilaabada koobaada uu qaado iyo cidda uu isku hareereeyo baa inta badan laga fiiriyaa tusaale ahaan oo kale amniga oo kale waa arrin muhiim ah qof khibrad leh la jecel yahay oo yacni la jecel yahay aan dhihin qof khibrad leh shaqadaasna ka bixi kara mas-uuliyaddaasna qaadi kara in loo magacaabo aad bay u wanaagsan tahay arrimahaas waa arrimo nagu cusub sida dowladda cusub markay timiday ay nagu cusub yihiin hore uma jiri jirin markii dowladda hore ay jirtay ma jiri jirin hadday jiraana yimaadiina amni wax ka qabto markaas daba taagana la arki jiray hadda cid xataa daba taagan ma jirto haddii lagu dhaco hataa cid daba gelaysa ama daba taagan ma jirto waxaan u baahanna hay-adaha amniga inay maaragtay arrimahaas maaragtay ay wax ka qabtaan oo aan nabadgelyo helno amni aan helno maaragtay cashuuraa nagala qaadaa wax walbaa nagala qaadaa dowladda waa raacsannahay madaxweynahana maaragtay waxaan ka codsaa iyo maaratay iyo hay-adaha amniga waxaan ka codsaa in dhacaas in maaragtay wax laga qabto maaragtay dhucu madaxweynaha inuu la socdaa moodaaba ma fahanta marka madaxweynaha waxyaaba badan oo horaa looga bartay marka inuu waxyaabihii ceebaha hore looga barto oo iska tirtiro oo maaragtay dhaliilihiisa waa ogyahay inuu maaragtay uu dib usoo celiyo maaragtay amnigii iyo maaragtay ciidamadana mushaarkooda kolleyta hadday ciidamada mushaar ay qaadan jireen namana dhici jirin marka kolleyta maaratay mushaar helimaysa inay noo dhacayaan oo maleyaha marka inuu mushaarkooda inuu la siiyo maaragtay nagalana xadida aad ugu baahannahay cabdiqani bashiir xuseen s m s somali t v muqdisho shirkadda hormuud telekom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega anfac balaas
xirmada cusub ee 25 cm waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 10 fariin qoraaleed $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus-kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha